wakiilna ka ah taliyaha qaybta gobolka, milkiilaha kooxda Freedom Axmed Cabdalla Tigaan oo ah madaale, rumahaantii muddo badan Puntland sportskeeda maanta kasoo qayb qaatay. Insha allahu tacaala dhowaanna uu noo keeni doono koox Maraykanka ka imaan insha allah. Aad buu mahadsan yahay dhammaantii saxaafadda kala duwan ay ugu horeeyaan saxaafiyiintan sharafta badan ee halkeena taagan. Waa idiin mahadcelinaynaa insha allahu tacaala. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Nugaal laga furo tartan horyaalka ah oo home iyo away ah. Awal waxaa la ciyaari jiray tartan loo yaqaano group stage, laakiin maanta waxaan laga gudbay insha allah waxa la yiraahdo group. Waxaana la ciyaari doonaa home iyo away, waana tartanka horyaalka gobolka Nugaal. Insha allahu tacaala waxaan uga mahadcelinaynaa xiriirka kubadda cagta Puntland oo shaqo wanaagsan ka haya dalka. Maantan waxaa la furayaa tartankii labaad ee Puntland ka furmaya magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe. Gobollada kale insha allah hal maalin baa laga furi doonaa. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala farxad gaara ii tahay in wasiir Cabdiraxmaan markiisii ugu horreeyey oo koob garoon uu booqday inuu noqdo mira waare tartanka ugu horreeya uu furay uu sii keenana inuu noqdo tartanka horyaalka gobolka Nugaal. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xafladda xiritaankana uu nagala soo qayb galo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa tartamada xiriir kubadda cagta Puntland. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo kasoo shaqeysay barnaamijkan quruxda badan. Xiriirka kubadda cagta Puntland wuxuu u qareemaa ama u taagan yahay dardargelinta dhalinyarada iyo jihaynta dhalinyarada. Runtii ciyaaruhu waxa ay door weyn ka qaataan ama fure u yihiin bilqabka qofka jismi ahaan iyo caafimaad ahaanba. Marka taasoo aanu ka duuleyno, waxaanu doorbidnay inaanu dhammaan gobollada Puntland aanu dardargelino ciyaarihii, sida aad la socotaanna dhammaan gobollada harena bisha toddobaad horraanteeda ayay ka bilaabanayaan gobolka Hayland, Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Inta kalena hadda waa bilow. Waxaan rajaynayaa tartamada sida sanadkan ay u bilowdeen inay noogu soo dhammaadaan iyagoo qurux badan. Ciyaarahan hadda la bilaabay waxay u yihiin fure dhalinyarada in laga jahayo waxyaabaha xun sida mukhadaraadka iyo dhammaan kooxaha argagixisada oo ka faa'iidaysta dhalinyarada marka aanay helin cid mashquulisa. Taas annagoo ka duuleyna, waxaanu door bidnay inaanu dhalinyarada jahayno, aanu mashquulino qofka. Ninka dhalinyarada markuu maalintii oo dhan soo ciyaaro, habeenkii xaafadda wuxuu tegayaa isagoo daalan, kama uu qayb qaadan karo sida daraaga hadday noqoto kuwa meelaha istaaga. Waxa oo dhan isagoo ka duulaya xiriir kubadda cagta Puntland, waxa uu u jeedinayaa dhalinyarada reer Puntland inuu tartamo qiimo badan u sameeyo iyadoo la kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaantii waa mahadsan tihiin, hadal badan ma harin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo sportiga gobolka Nugaal, madaxa tartamada ee xiriir kubadda cagta Puntland, runtii waa farxad weyn noo tahay maanta inaan joogno gobolka Mira Awaara uu ka furmayo tartankii heer gobol ee gobolka Nugaal, iyadoo kii kale Gaalkacyana galabta furmayo. Taasi waxay muujinaysaa ujeedadii wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha ay ka lahayd horumarinta sportiga in ay hadafkeedii gaartay. Insha allahu tacaala waana sii labalaabaynaa. Waxaana jira oo kale tartamadu ma noqon doonaan kubadda cagta. Insha allah wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay in tartamadii kale kubadda koleyga, orodada iyo ciyaaro kala duwan dhammaantood Puntland laga ciyaaro, oo tartamadaas ay guud ahaan meel walba ka furmaan. Waqti dheer baa hadda maata lagu jiray. Marka insha allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa. Ma ogtahay macmiliin bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki. Barafo, si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigid shirkadaha socdaalka ee gobolada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho, taleefankaaga gacanta gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baad magaca Barafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka 2000 gees.